السلام عليكم مانتا واي تاريخ تهي تدبيو تبنكا بشا مي سندكا لبكون ايو لبيو لباتن وحامد احتوية دا جمهورية دا فدرالكا سوماليا كلان سلان ايو بوقشاة كوة دا قاتي مدحوينها حفيز كتشوغا مداني محمد عبد الله فرماتشو ايو مدحوينها عصوب جمهورية دا فدرالكا سوماليا مداني حسن شيخ محمود وغهرين با وحي لبدا مدحويني اسكوحق ورايستين حالد دا قود دالكا iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wada jir loogu si anbaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeena madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyay walaalkiis madaxweyne xasan sheekh maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya isagoo alle uga bariyay inuu u fududeeyo mas'uuliyadan culus waxaa madaxweyne farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ku codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dawladda cusub dhankiisa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa uga mahadceliyay madaxweyne farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyay dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciise waxana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u gudoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhanbaalo hambaliye ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeena ee Muqdisho dhanbaalada dalalka aan walaalahanahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku saleysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay kaas oo ku dhisan iskaashi iyo wax wada qabsi waad mahadsantihiin shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha